duumiyaasha heer qaran ee xisbiga cadaalad iyo daryeelka oo qaybo ka mida warbaahinta kula hadlayay magaalada Hargeysa ayaa qaadacay kana soo horjeestay shirka lagu dooranayo musharax madaxweyne ku-xigeenka ee xisbiga cadaalad iyo daryeelka. Ugu horeyna guddoomiyaha garabka dhallinyarada ee heer qaran ee xisbiga cadaalad iyo daryeelka waa Khadir Maxamed Aadan, guddoomiyaha garabka dhallinyarada heer qaran ee xisbiga cadaalad iyo daryeelka. Waxaan halkan kaga dhawaaqnay garab la yiraahdo garabka rajada guusha cad in oo ay maanta kaliftay in maadaama la aftuubay shirka golaha dhexe xisbiga cad oo aan natiijadiisu ahayn tu loo maray sistemkii ama sharcigii uu lahaa axsaabta qaranku. Qaran ee xisbiga cadaalada iyo daryeelka ayaa halkaasi ka hadlay. Ugu dambeyntiina halka waxaa ka hadlay qaar ka mid a guddoomiyaasha gobollada ee heer qaran ee xisbiga fiidkii waxaa la sheegayay baashe oo aan markii horeba ku imanay sifo sharciga aan waafaqsanayn oo labadii sanee ugu dambeysay xisbigaana kamid ahayn muddooyin oo kamid yihiin garabadii dhallinyarada. Waxaanu halkan u sheegaynaa in xisbigii la aftuubay faysaladii jaraalo wuxuu ku doodaa in sharciyadda lagu soo noqday saaka waxaanu leenay ku soo noqo sharciyadda ninka maanta golaha dhexe loo dooranayo ninka loo dooranayo maanta musharaxa madaxweyne ku-xigeen. Marka hore sharciyadda marka leegayo xisbiga leegayo waa inuu labadii sane ugu dambeeyey xisbiga uu ka mid ahaada weeyaan. Cabdifataax Cismaan, Telefishinka Caalamiga ee Soomaali Cable, Hargeysa.